bismillaahi wa kafa asalaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan jimca mubaarag ayaan idin leenahay ee ma arkayse rabbiga jimcaan ina soo gaarsiiyaha ku mahadsan fursad inoo siiyey inaan salaada subax tukanno islamarkaasna ma arkayse macnihii xalaal mirad irsaaqad aan raadsanno saakay dagaal culus ayaa ka bilowday aaggay aqbari weyne degmada wallaweyn ee gobolka shabeelada hoose ee maryland ciidamada daraawiishta beerka madow ee stateka maryland ayaa weerar ku qaaday yaaqbari weyne oo ay ku sugnaayeen niman macawisley la baxay oo ciidankii daahir amin jesow qeybtii ka hadhay iyo qeybtii shabaab ku biidhay oo isku biirsaday meeshaasi islamarkaasna macnihii dhibaato badan ka geystay sideed iyo afartankii saac ee ugu dambeeyey dab rayd a dagaalka wuxuu bilowday shantii subaxnimo saakay saacadda geeska afrika ayuu bilowday waxaada moodaa in lagu guureeyey khasaaro fara badan oo naf iyo maal bale waa ay jiraan haatanna xabadda way socotaa buudka ayaa lala dulmarayaa dagaalka muxuu u bilowday sababta daraawiishta dowladda maryland ay weerarka ugu camisay ciidamadaasi maca-uusleyda ah waa maxay sababta waxaa weeye ma arkayse macnihii saacadihii lasoo dhaafay ayey waxay waddadaasi duleedka iyo aqbari weyne ay ku kufsadeen gabdho u dhashay stateka maryland oo weliba qabiilkooda uu yahay digle ow mirifle kuwaasoo magaalada muqdisho iyo baydhabo isaga safraayay gabdhahaasi la kufsaday waxaa ku jirtay gabar afar iyo toban sano jir ah oo ma arkayse macnihi ciyaal oo cunug ah taasoo kufsigii ay u geysteen darteed ay u geeriyootay oo aakira ma arkayse u aaday kufsigaasi markii uu dhacayay ciidamada maraykanka ee fadhiya saldhigga balidoogle ee ma arkayse macnihii degmada daafeed ayaa duubayay oo waxay kala socdeen aaladda ma arkayse kamirooyinka loo yaqaano muuqaalada kufsiga iyagoo geysanaya raggaasi macwisleyda ah oo xildhibaan daahir amiin jesow meesha uu horaan ugu uruuriyey islamarkaana uu ku sheegi jiray inay shabaab la dirirayaan balse laakiin dadka soomaaliyeed ee samaha jecel iyo staiteka mayland ay lahaayeen dadkan isbaaray dadka u dhigtaan gabdhaha wadooyinka soomaalida ayay kufsadaan dhac ayay u geystaan xaqiiq bay noqotay muuqaaladii maraykanku waxay la wadaageen xitaa ma arkayse macnihii saraakiisha dowladda myland ayay la wadaageen gabdhihii oo la kufsanaayo isla markaasna maarkeyse macnihii gabadha afariyo toban sano jirka oo sankaraad ah ayay la wadaageen sida muuqaalka uu muujinaayo natiijada ka dhalatay waxay noqotay marka maadaama dowladda myland wadadaas ay mas-uul ka tahay in dadka maarkeyse sidaas sameynaya waxooshnimada ah oo ma arkayse manihi gabdhaha soomaaliyeed ee jidkaasi maraya kufsiga ugeysanaya in ay shaqo ka qabtaan nimanka meeshaasi jooga yaaqberi weynena aanay u joogin maarkayse manii awal gacanta kor baa looga qaaday maslaxad baan qaadana dheheen anagu dad ma haysana dheheen laakiin burcadnimo iyo shacabka inay ku dhex dhuuntaan yaaqberi weyne ayaa loo fahmay taasaa keentay marka in lagu guureeyo shanta iyadoo ma arkase wax badan aanay kasoo wareegan kufsiga markii ay u geysteen gabdhaha soomaaliyeed ee sharaf ka leh iyagoo musaafur ah macnihii nimankan shacabka sheegtay ee ma arkaysayaaqberi weyne nabad baan qaadana yiri shacabka intay ku milmeen gabdhaheeni sharafta lahaa googoradahooda diiq dhiigu boqno gogleeyey islamarkaasna mid kamid ah afar iyo toban sano jira u geeriyotay kufsigaas su-aal hadaan ku weydiiyo marka adiga hooyada soomaaliyeed ah ama wiilka soomaaliyeed ama aabaha soomaaliyeed ah maxaad dareemi lahayd haddii gabadha adiga aa dhashay ama kula dhalatay ma arkayse wadadaasi ama hooyada intoo la qabsado lagu kufsado hadana kufsiga mani ay u geeriyooto maxaad dareemi lahayd dareenkaagu suu noqon lahaa waxaad qaadan karta miya midaas sidasameyn sidaas haday sameeyeenna ciidamada maadaama ay u dhaarteen amaanka shacabka soomaaliyeed ee wadadaasi maraya ma arkayse man weerar bay ku camiyeen hadii marka daraawiishta myland ay ku qaldan tahay weerarkaasina waxaad leedihiin waad ku qaldantiiin hadii ay ku saa yihinwaad ledhin way ku saanyiiin midaas dadweyn ayausii day a dagaa sidaas ku bilowday sidaas ayayna weerar ku qaadeen ciidamada daraawiishta xabadda waa ay socotaa buudka ayaa lasla dulmarayaa yaqberi weyne waxaan rajaynaya ma arkayse waa lagu dagaalamay waa layskala baxay hawdka ayaa mane xabaddu ay ka dhacaysaa shanta subaxnimo hada waa imisa saacadda shanta subaxnimo soomaalia hada waay maraysa sidaan qiyaaay sideediisubaxnimo isanaaytaay hadaanta subaxnimo saacada geeska africa ilaa iyo saacadan sideeda intaas dagaalkasocdaa welina dagaalkaasi ma joogsan hadduu sii xoogeystay waxa weye way jiraan dhimashooyin iyo dhaawacyo oo aan dhigi karan labada dhinacba balse laakiin ma arkayse mana meeshaasi in maanta lagu kala baxaa ayaa u qoran dowladda mayland gaar ahaan ciidamada daraawiishta ee beerka madow marka rasaas way socotaa gurmadyo ayaa socda ciddii gacan saraysaa ayaan arki doona haddii ilaahay uu ka raali noqdo inahaasi markay joogto ma arkayse macnihii xalaytoole ciidamada etoobiyaanka ee ku sugan magaalada baydhabo garoonka rasaas aan caadi ahayn madaafiicda goobta ayay ku garaacayeen iyaguna niman isku daya inay weerar kusoo qaadaan shaatiguduud international ipord inay soo tuurtuuriyeeyaan shaatiguduud ayaa madaxweyne lafta gareen shalay toole wuxuu dhagax dhigay terminaalkii ugu weynaa meesha depertur-ka dadka ay ka dhoofaan iyo meesha arrivalka ah dadka mark imaanayaan ay maarkse kusoo xaroodaan marka maarkse meeshaas iyadana tuuriyooyin baa ka dhacay balse laakiin nimankii wax soo tuuriyeeyey waa la waayay sida maarkase aanu ognahay markii gantaale aysan garanaynin lagu garaacaaa aletondoonaa maanta magaalada muqdisho sidaad ogtihiin markab shidaal qodaya sidai la sheegay ayaa maarkse man jooga ama imaanaya kaasoo madaxweynaha soomaaliya uu codsaday in maarkayse uu isku sawiro sawirkaasina maarkayse aan alalala wadaagay isaga si maarkayse ay ugu faantamaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk soomaaliyeed oo u dhashay beesha habar eji cayr ayaa isaguna wuxuu soo saaray qormo uu ku weerarayo madaxweynaha haatan jooga mudane xasan sheekh maxamuud oo markii horena saaxiibba ay ahaayeen laakiin hadda aada moodid cabdiraxmaan cabdishakuur warsame inay iska hor yimaadeen xasan iyo isagu kadib markay ma arkaysemanihi doonta laga turaantureeyey ama tareenka uu ka booday cabdiraxmaan qormo uu soo qoray ayaanu jecelnahay inaan idinla wadaagno haddii inta aan ku jirno wax ay kusoo kordhaanna dagaalka iyo aqberi weyne macnihii waan idinla wadaagi doonaa wuxuu leeyahay kulamo uu kala xaajoonayo tababarka iyo hubeynta ciidanka soomaaliya ayuu la qaatay madaxweynihii mareykanka john f kennedy ra-iisul wasaareyaashi ingiriiska horald macmile jarmalka conrad aden noyer iyo talyaaniga amentiro vanfani jawaabtoodii waxay noqotay waanu eegi doonaa markii uu muddo sugayay wax jawaab ah ka waayey ayuu go-aansaday in uu u wareego soviyeedka oo uu loolan kala dhexeeyo galbeedka ra-iisal wasaare cabdirashiid cali sharmaarke allaah u naxariistee wuxuu qorsheystay inuu nikata kurshef oo ahaa ninka ay talada moosko ka go-do kula kulmo shirka sannadlaha ah ee qaramada midoobay waxaase kasoo horu maray guddoomiyihii baarlamaanka jaamac cabdullaahi qhaalib allah unaxariistee oo casuumaad ka helay sofiyeedka ra-iisal <imit> wasaare sharmarke wuxuu go-aansaday in uu guddoomiyo jaamac fariin ugu dhiibo krushef genaraal da-uud oo ahaa taliyihii ciidanka cabdirashiidna la ogaa qorshaha ayay ku ballameen in ay guddoomiyaha la kulmaan oo ay fariintana si wadajir ah ugu dhiibaan subaxa uu safraayo habeenkiisa madaxweyne aadan cabdille cismaan allah unaxariistee dalka wuu ka maqnaa guddoomiye jaamac ayaa ahaa ku-sime madaxweyne cabdirashiid oo ka cabsi qaba in shaki laga qaado kulanka ay ra-iisul wasaarihii iyo taliyihii ciidanka la qaadanayaan habeen ka hor safarka guddoomiyaha ee ay soofiyeedka ayaa qorshihii u bedelay in ay isaga genaraal da-uud sii sagootiyaan guddoomiyaha kulan macnihii faqana garoonka diyaaradaha kula qaataan ama kula faqaan guddoomiye jaamac qaalib allah unaxariistee sida a uu eh, udhigay eh, oh, oh, ma arkayse cabdiraxmaan cabdishakuur warsame markii uu oh, booqashadii dhamaystay ayuu codsaday in uu oh, la kulmo kurashef oo oh, nasasho ku jooga badda madow oo oh, loo yaqaano blaxy halkii ayaa lagu gooyey waxaana kulanka ku weheliyey safiirkii soomaaliya ee moscow allah unaxariistee axmed maxamed aadan oo ku magaca dheer kaybi kurushef wuxuu aqbalay codsigii laakiin wuxuu ka digay in ay cadaawad kala kulmi doonaan yeelkadeedii cabdirashiid wuu go-aansaday in uu ku socdo arinkaasi inkasta manii inkastuu cabdirashiid ka maagay in uu qoraal u dhiibo afhayeenka si aysan sirtu u bixin haddana dowladihii reer galbeedka way heleen xogta ingiriiska oo xirii ingiriiska oo xiriirka loo jaray ma ahee safaaradii sad sadexdii dowladood safaaradihii saddexdii dowladeed buu ula jeedaa oo kale ayaa kulamo deg dega ra-iisal wasaare cabdirashiid ka dalbaday isagana wuxuu u qabtay ballamo isku xig xiga oo ay u dhexayso sodon soddon daqiiqo dhammaantood fariin isku mid ah ayay u sideen oo ah iuuiuinuu iska daayo hubka soofiyeedka iyaguna ay ciidan shan kun ah u dhisayaan tababar iyo hubna siinayaan cabdirashiid hal jawaab oo isku mid ah ayuu siiyey oo ahayd dib dambe reer galbeed hub u warsan mayno buuggiisa taariikhda soomaaliyeed ama soomaalida ayuu qisadan ku sheegay allah u naxariistay jenaraal jaamac maxamed kaalib jaamac yare oo xilliga ahaa madaxa sirdoonka soomaaliya dhalinyaroy ogaada soomaaliya dal iyo dowlad ayay ahayd dunida maqaam iyo miisaan ku leh wayna noqon kartaa haddii ay hesho hogaan hanleh xilkaas manihii xilkas ah damiir iyo dadnimo leh danaysi gaar ahna ka maran waxaan ka fahmi karnaa meeshaasi macnihii horta cabdiraxmaan cabdishakuur warsame in dad soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah macnihii jaajuusiin ay ahaayeen sida qoraalkiisi laga fahmi karo iyagoo mas-uuliyiina qaar inay jaajuusiin ahayeen qaarna ay daacad ahaayeen sidoo kalena madaxweynaha soomaaliya ayuu u duur xulayaa waqhtigan hadda la joogo inuu jaajuus u yahay wadamo shisheeye isagoo lagu aaminay maarkase hogaanka ummadda soomaaliyeed maarkase inuu dabadhilif ama dabadhoon u yahay oo dalkiisii aanu daacad u ahayn sida laga fahmi karo maarkayse qoraalka xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame marka walaalyaal dagaalka ma arkayse manihi aqbari weyne waa uu socdaa ma arkayse dhaawacyo ayaa jira dhimashona way jiri kartaa anagu laakin dhimasho ilaa hadda ma xaqiijin karno laakin dhaawacyo waan xaqiijin karnaa oo maarkas man in labada dhinacba ay jiraan hadaannahay warbaahinta ku bahowday koonfurta soomalia afka qalaad loo yaqaano sothmedaadaba dadba waxay isweydiinayaan nyow reer maylando mani laba furin maka bixi kartaan angu waxaan aaminsanahay toban furinna inay ka bixi karaan dadkan reer myland haday istaagaan o dhab u istaagaan go'aansadaan inay dhab u diriraan dhooma buuxsadaan oomaarkse manihii guryahooda duulaanka lagu soo qaaday inay iska dhiciyaan cadowga soo weeraray hadii maarkase gurigaaga lagugu yimaaday tiro kasta iyo tayo walba kusoo weerartaa waxaad xaq u leedahay ama waajib kuga ah inaad dagaalantid marka gabdhihii soomaaliyeed oo weliba gaar ahaan kasoo jeeda stateka maryland in wadadaasi dheer lagu kufsado ma arkayse macnihii dad sagaal bilood ku dhashay sida adiga oo kale ah walaasha hooyada inadeerta habryarta manihii iyo gabar kaleoo soomaaliyeedba manihi damiirtu taasi way diiday qarniga kob labaatanaad labada kunaaraaaaka wixii marka intaasi kusoo kordhaa waan isla joognaa balse laakiin meeshaasi waxaan hubaa la wada joogi maayo

oo macnihii lagu daraayo ama laga jaraayo ma jiro marin habaabin ma jirto gabdhahaasi soomaaliyeed hade kuwa kufsiga samaynayo kuwii mees hore looga saara maha kuwii kale ee yiri anagu nabadan meeshaan u joognaa statekan isu soo dhiibnay maamulkan ogolnahay laakin xaafadeenaan iska joogaynaa dhib ma qabno kuwii yiri ee shacabka yo akberi weyne ku milmay weyi kuwa baxay duleedka yoakberi weyne tegay shacabka soo kufsaday waay intaas ma garatay mise mafamin xamse bin maxamed wuxuu yihi fidna kiciyo ayaa tahay niyow ummada allaha kala qaboojiyo ilaahay ma kala qaboojiyo isbaaro iyo maarkayse qof la kufsanayo ilaahay ma kala qaboojiyo ninkan wuxuu kuu sheegayaa hadda dad macnihi walaalo ah oo ishaysta oo kale kuu sawirayaa macnihii جابناها مركا لك في صديقك في الندى اللي شيء جاي ابو وقفص يدل. في الندى اسمع كهذا شد انا قد ضد لما ادعي كرا لما كف ولا هويه لما كف سنكرو ولا داروض لما كف ولا دير لما كف سنكرو ولا دير لما كف ولا دير لما كف ولا دن وداق لما كف سنكرو ولا قال اسلام لما كف سنكرو ومد الهي وانا إيه نبض قشا انا تاعي

war dadkyaa la kufsanin dadkayala dhiin dadaa la dilin hadaa dhanama fidnaka ha miefid dhamaxaa ka dhaayfidn ufs maaa ka dhaay idn alagaad maxaa ka dhalay fidnidayaaka amaragabdhahaas hada iri gabar soomaaliyeed ayaa la kufsaday aar toan sane jir a aabaa dhalay hooyaa dhalay makufsigba udhiaaa il baa lagu man laga galay bigray ahayd mma qaangaarin mani iyadoo qaangaarin baa la fuulay way dhimatay akira aada taasi in la qaryaa rabtaa shib laga dhaho wadadaasaa mani loo galay dad labaatan jirah soddon jirre afartan jira waxaa sameeyey oo qaarkood aabbayaal laga yaabay inay yihiin gabar baa la dhalatay hooyaa dhashay waxaasay ku dhaqaaqeen dhacdada markay dhacday shalay ilaah hadda iyo daraad mani ma adan ka hadlin laakin hadda markay manihi dhacdadaasi mani kuwii samey weerar lagu qaaday fidnaa kicinaysaa yaad u sheegaysaa taas anaga man quraanka ma naqaano miya anaga axaadiista ma naqaano miya ora waxaas xayawaanka xataa ma yeelo bal waa kaa utag ma arkayse doorada madow ama digaagga utag ilmihiisi mani wax ku dhufo h

qofna ma ogolaanayo in hoyadiisi lagu hor kufsado qofna ma ogolaanayo habryartiisi in la kufsado qofna ma golnahnka noocaas dadkaula imaani uwmrmbarhabulshada nt soo istaag fidnayala kindadwmaqof waxkufsaday iyo maarkse qof kufsi diidan walaal maba noqon karanba wala ma noqon karan n hadakudha wqof raba inuu manh gabdho kufsado oo dad dhaco oo mnbaabuur dhaco dad gubo iyo guryo gubo iyo qof ma arkayse manihi aan rabin in dad la kufsado walaala ma noqon karaan isku meelna ma joogi karaan marka fidna kama shaqeyn wax jiraan sheegana n widhacdada dhacday sheegitaankeeda ka gubanaysaa malaha waxay doonaysay in ma arkayse beri kasaa dambe idaacadaa timaadidaad tiraadeed daraawaystana soo weerartay anagoo mani nabad u joogna waxaasaa rabtay inaa sheegto laakin xaqiiqda inaan soo gudbinaad diideysaa ويجي النبي محمد عليه الصلاة والسلام وشوقي الدون كان قبر معناه لو واحد قد بيكلئة دا قال باب سنة مية بقول سنة وسعودي هل قبر وعرد جد وحلا جش حاجة الله كف صدق وحكي شيء جد سنة ما بقول سنة ولماذا الدين الإسلام كحل دار تاريخ معناه أيوة دا قال kufsiga dhaca boobka qabyaalaystnimada waa fidno iyo eexda xaqdarida ha war adiga walaasha yaa la kufsanin hooyada yaan la kufsanin eedadaa yaan la kufsanin nabad gal aslim taslim ha lagaa nabad galo adigana nabadgal islaamka nabad uu ku siiyey qofka kalenanaba nabadda islaamka uu ku siiyay adna mid lamid a qof kale uu siiyey marka nabadgal halagaa nabadgal maalagaa kari laya waliba gury dad intaad timaadaan war nabadgala jooga adinkana ha laydinka nabadgalo adinkana yaan la idin kufsanin yaan la idin dhicin adinkuna dadka ha idinka nabadgalo ma intaas ha laydinka layahay islaamnimadu maxay leedahay qofka muslimka waa qofka ma arkayse man laga nabadgalo afkiisi iyo adinkiisii xadiiska nabigasa sidaas maahayn sa ku dhici kartaa marka qof manihi nabad aatay nabadan qaatay yiri ma arkayse man yaqberi weyne isgeeyey hubkeena guryahan la galnay yiri kuwii kor ka yimaady kamid manihin hadana maarkyse man wax kufsanay so lamid ma aha mrka kuwa mn daraad hirshabelan u noqono yiri maarkse mniyo kuwa anagu man kuma jirn stateka ogolaana yiri mara nabada ay qaateenba soo been ma ahan marka wy aada wax u kufsanaysaa way dadka u dilaysaa wy y wy maxaa lagaa tuugaaya adiga yaad adigu ka xoog badan tahay never bal adaaba liitaba weliba hada ma famays adaa liita oo guri dadow jooga marka gurigaagaan kugu dhex kufsanaya haddii xumaatana nabad haddii man ma arkayse dhib aan geystana hala ii dulqaato walaala naha walaala nahay nima caligaas usoo dhamaaday marka sidaas awgeed ma arkaysa iyo aqbari weyne dagaalkaasaa ka socda baabuurtaa kala socota tignikada ah rasaasta way socota wixii intaa kusoo kordha waan isla joogna insha alla liibaan oo guuleysta jimco wanaagsan dembiyadeena alldhaafo dembi waalidkeena alla dhaafo ducadii nebi maxamed aleyh salaatwasalaam uu noo dhaafay waa ilaa waalidiinteena unaxariiso sida markaa caruurta ahayn noogu naariist ay noogu naxariisteen oo kale waalidiinta kaliya markay dhintaan looma duceeye qofka waxaa loo ducayn karaa isagoo nool iyo isagoo dhintayba because naxariista qofka isagoo nool yo isagoo dhintayba wu u baahanyahy marka in sha allahu tacaala waalidiinteenana ilaahay ha u naxariisto